madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa lagu wadaa inuu maanta u kiciktimo safar isaga iyo wafdi uu hogaaminayo safarkaasi oo ku aadan dhanka iyo waddanka suudaan halkaasoo uu kula kulmayo dhigiisa waddanka suudaan safarkan uu madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ku tegaya dalkaasi suudaan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay ka taagan tahay siyaasad xilli ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed gobolka geeska afrika madaxweynaha dalka suudaan jeneraal cumar xasan albashiir iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa kulan ku yeelan doona waddankaasi suudaan kulankaas oo lagaga hadli doono arrimaha eritreya soomaaliya iyo jabuuti dowladda jabuuti ayaa walaac badan ka muujisay in dowladda soomaaliya ay horboodeyso olole lagu doonayo in cunuqabateynta lagaga qaado dalkaasi eritreya arrinta eritreya iyo soomaaliya ayaa loo turjuntay siyaabo kala duwan markii la arkay xiriirka ay labada dowladood sameeyeen inuu saameyn taaban ku yeelan karo waddankaasi jabuuti ayaan faysal maxamed telefishinka caalamiga ee badda cas 24 TV magaalada hargeysa.